ما بريم هذا له كيف أنا نيجا أخون هدي أنا ربو إن الله هذلو ما حسمعه ولال أهم هاد سؤالات كان يودين إساني ما مي وحبة ما إسكلف وحبة ما وحلة جرم إيشة إيشة ريس هاي حشون أني أني والك خير واهي لكن سعيف كأجن واهي أني إيشة سيد عجران إيشة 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 سرت هذا ما شكتا سيد مش هذا سرت هذا يا هذا كانوا كل ما له شيء قبر ما جعلت هذي ها وكوكش لكن أنا جينا له هذا رب قبر داس وأود وين الله هذلو بريم قبر داس وقبر كلول ما اسمه يا أنا جا ها ما كوره دانك بحاجة عن تصرته إيه ما يبحبه ما كنا عايقوس تبحبه ما ها ولا مركو هو رأسه أو قبر داس أتركيست وإن سلانتا هدي سلانتا إيكا خادو وحد ليس صبح شهان سو عبينا وايو فرصد داس وفرصد أغوه ليس أو قبر أت أولاها اللي كرتيت مئفانتي ها وحق لو جرت مدنا إيقوغاو مركي قبر داس أدلها ليس لنعي هذا يان قف جوغين اسكي إلا لددك سبب سببت قبر داس شهكذا هدي إيقان عيوس يكون أشباح دان ددك صرت هذا هذي عيبه يكون قوتها من داس مئفانتا مولايات آه. لكن ولال إيه. ما حد دانكو هايستا وحساس ما حنوكي كان عدا بلي قدام بيس وحساس ما لكن ليس أديك سنة سعد قبل ده سؤال هك حشان أديك وهاي قبلها بحير ما وقتي كان إن لا ليش هكاي مرك أديك لنعيا ذا لك سكيلا اللي مداس سكت حتى تذكر وهاي هاي أنا قاعد كرتي سكويا لاي أنا أديك قبل ده سان كارو سان كارو وقت قبرت هك حشان وقت لكن لنعيا ذا هذا سك إلا لو إفنت أمليات واي هاي صحيح سي قعد لكن لين عيد إذا أنا قا إسكا إلا لنا يو تشاو إقرأ لهاو آه مدانة ما حق قدران إذا قيسو قبل إشالي قداش إذا كاو عيسي آه وعصوستا ما أنت شقا إلا هذا ميما يسو شقا إلا كو مغنتاي شقا آه أوستيسو ديار دي مدني ما حنكو قبتها اديك ميا ها انيغا انان كو اركو ايان هوتيل كو اادي وحنا ليداي شقي ليداي ديار دي سارنتاي سيداسان انت اومادي وحسن سي مجرو انيغا هذلك ان ربي انان كو شيغو دت هورتو كو غومي شيغي كارو ماركا سيدا درتيد ديار دان معناغا انا الى هذه ميا ديار دان او كريسات اديغا ماي ماي ولكن إيجير ماي سيدان هو ميارا هو وين هي أسرع لكن سنة تهان هو إيجير يا أنيكا ها وحني داي أرد قبل أسلس هذا لكن سي لنا عيد هذا يوسف خوف جوين إيجيري مي فهمتي ولا هذا الكلام سيف عن مفهمين أنيكا واي هي هل كلاس بيغوبه فضلا إيكين واي هي وانكو كينا إذا جيس إنك غورسان ربا يا مايا هدا دونتو ودي ذكرتا أذيك هذا كي ما كحنا خنا أملينا وحن أملينا هذا الكاجا إن ديارتك نحده لكن أنا ما كنحن أفيك سنة عن فريس أراس كان أديك راليك أغمي أمس وحلقو عريري هوي با إيشك أنا كان راليك يا أراس كان حبيب كام كوشاكي شقضاين وحيطاه يونك قنع سنة ها لكن مكوشاكي
dadka karfinta inay madaxa ku wataan laakiin unuka majinta inaan ku wadano luga haa wuu sheegay ad bahar kaas u jeedid maaba galo saabe yaa boy sabab adeer anigoo yar ayay hooyaday aabbe dhinteen maanta markaan gurigan imaadeyna waxay ila ekaad inay waalidkay ii nool yihiin mana raba inaan mar labaad cidoodo dadka gurigan ku nool haddii ay karfantooda lugaha ku wataan anigana waa la wataa arooskan anaa diyaar u ah gabar gudboonaa tahay oo gaasi ah anna waxaa igu ballan ee guurkaaga gabar ii garab inaa lagugu guuriyo igaarkaygana gabar adkaa fiican sariir ma u koraysaa ka cabsani baariyey aka cabsani gabar kale kub ma ka sii haayo dumash iga raali ahow waxaan kaa ilow hadiyaddan hoo igu gudun dumashi amay kula xumaatay imaatikan aan adiga ku imaaday maxaa yeelay anigaa rabay inaan adiga ku imaado aan kula kulmo maxaa yeelay waxaan rabay inaan barto ninkanaags markuu imaanayo sida ula hadla ama waxay dhihi leed hadalkeeda wax maana umaleynaa sax maa soo sax maa sax hadda waxaan umaleeya reerkeena inuu kusoo zaa'iday qof aniga aan sirteed u sheegan karo oo gabdhaha quruxdooda iyo dabeecadooda aan wax ka weydiin karo maxaa yeelay qof lala tashto dumaashadeeda ayaa ugu wanaagsanaa la dhahay adiga gabar aad jeclaata miyaa jirto haa may ayada miyay jeclaan laakiin anigaa jeclaaday sidaasayda guura iga rabtaa anigana guurka ma rabo dumaashi aniga gabdhaha magaalada kama helaba khaasatan gabadhan aan kuu sheegaayo wejigeedaay dhawaaye wax aan samee ma aqaan waya dhibtay gabadhan weliba waxaa jirta maalin aan wadada ku kulanay laakiin iska daa ma lagu sheeg rami sheegno gabadhaas waa imaaday gacanteena iga qabatay waan isku kee duubtay yaa markaas maxaa samaysa adiga maxaa ku samaysa gabadhaas waa dharbaax wadadaan ugu tagay aniga waaba fiican tahaybo gabadhii sidaasoo kale samaysa waa dharbaaxa maxaa kale haa dumaash wiil waxaan kaa ilowey waxaa jirto arrimaha walaalkay wiil ma kuu sheegin hataan rabaa inaan kuu sheego walaalkay wax xanaag badan yahay laakiin mid iga ballanqaad arrintii haddaan ku sheekaysanayn ha u sheegin walaalkay midaas iga ballanqaad ya iga raali haw maxaa inta ka samaynaysaa maxaa ka samayn lahaa waa fadhiya dumaashadeedaan la sheekaysano maxaa kale ha sax maa waa fiican tahay hadda soo bax soo bax sidee u baxaa aniga dumaashadeedaan la sheekaysano adi iska bax anu waa imaanaa iska baxa adiga anig dumaasha sheekaan oo socota maya maya hadhow la sheekaysanaya soo baxda soo bax soo bax maya maya anigaa sheeku qabo dumaashadeeda soo bax soo adiga taaga sheek yaraan oo socota adiga banaanka istaag xoogaa yaraan dumaashadeeda la sheekaysanaa barya brem caawo kale sidaan maisku taakeeyo iga qaleey soco soco iga qaleey oo kuwalaal aniga ma taag kugu waaye mase adiga taag igu waaye adiga taada meel ay saaran tahay teeda meel aan saartay sug arrin muhiiman kala hadlaya dumaashadeeda arrin muhiim haa aniga hadda arrin muhiim kala hadlaya dumaashadeeda idhaaf walaal tiri aniga waxaad imalaysay nin waalanaa mase nin jeelna waxba ogeen adiga aroosaad gashay fiyaanood gacanta ku soo qabanaysaa nin khatraad iska dhigaysaa marka aniga dumaashadeedeeda sheeg sigareetaa noo socotay ee naga tag hay dumaash sidadaa adigaa wada sheeg waa ilow sax gabadhiian kala hadlaayay haa gabadhii haddii aniga aan u aado kadib oo waxay ayada igu samaysay macnahayga
gabadha haddii gacad aan ka qabto oon isku duubo xanaaqdo dhar baaxdo ka waran buddu meesha haye aniga adii sirbeebaysaa miya maa dhaadid falkaan odhan aniga igu dhaceen anigaana lay dharbaax maadii dhaadid waa runtaa dumeesh gabadhaas maa rabtaa oo ku dharbaacday inaad guursatid adiga gabadhaas dharbaax ee dharbaax darteedaan ku jeclaada aniga haddeeba ayadii jeclaan aniga maxaa sameeyaa gabadhaas maalintay dharbaaxaysay ayaaba araggeeda igu dambeeya aniga raadino waad helaysaaye dumeesh ukuntaas yar magaaladan sidan u weyn xaggeen ka raadiya aniga gabadhaas haddii araadsid waa helaysaa waayo walaalka aniga wuxuu iga helay hawada korkeeda siduu u iraadinayay aniga araadsanaayo hadda wakhtigu wuu dhammaaday adiga waa daalintaa umuleeyaa iska seexo aniga waa kaa tagay nawadeey hay chaw hay adiga maa ii wacay waa walaalkayga chaw siga tu walaal iga qalay qalay waa xilligii galaaska la galaayay aniga waan kaa tegay harish adiga anjali ma jeceshahay haa rafi anjali aniga aadaan u jeclahay saaxiibo harish adiga aabeed ma taqaan umalaynaa hadduu aabeed ogaado labadiin inaad isjeceshihiin aabeed wiilashiis kuuma soo diraayo si toos ayuu kugu imaanaya wuuna ku dilayaa laakiin anjali waxay idhahday aabbe waa nin fiican waan ku salaamay hay macalin muuse oo ahaa maxaa joogtaa maxaa jiraan se camal mii ceebahay soo galba minanka mininkaa waaye wadhow tartiib fadhiiso gaxwa dhan maanta aadaa usoo jajabtay haddiis waxaa jira anaa ku imaalaa maxay isku soo jajabisay haddii akhbaar ba arrintaa gabadhaydan guur doonaya guur ahaa arrin oon aad ugu farxa waaye haye goosaartee miyay keentahe maya laakiin waraaqda invitationka ayaan hadda ku wadaa waan ogahay inaad maalqabeen tahay laakiin sidaasay tahay maal adduunya macna iyo muuna weyn male ani saasay dhihin walaalkaan ahay gabartaa arooskeedna ani waa ku faraxsanahay gabartay camal waaye arrin kastoon leeyahay iyo wax kastoo igu soo waxees mabe cabadaas waa baajiha waa mahadsan tahay haddana waa sii baxaya marxaba cali bakor ninkan mininkiis geeyi hore u qaad soco maya waxba has dhibin anaa iska lugaynaya adduunkan waa isbeddeli laakiin aad weli sidaada hore leedahay mahadsani mudana raaj khabaaran ku haya aabba ayaa fartiinkaaga wadaa badeecada soo degti kaligaa soo qaaday kabriita dihaylay magaalada dhan gubile maya xanaaqin badeecadaasaan lagu soo qaadaa
qabso. Kabrid. Kabrid dan hala magaalada dhan aan gubi lahaa. Raj Singhania. Dani. Lulkaw. Madanya. Dani wixiis waa garansiyo. Cigar. Kabriidna. Kabriid hadii aan la magaaladan ayaan gubi lahaa. Ficana abo hoy karanti goob walba oo lagu gado luul ama qof kasta luul gado hadii luulkaas asgato asla kulmo aniga ila soo socodsiyo luulkaas igaarkay madaxiisa loo waxay ninkii gato ma calfahaayaan ku leeyahay mudan sanganiya ninka luulka gadanaya waxaan looga miimsan inaan helno wiilkaaga ninka damcay inuu dilo wardaama ku kuusay wariya aniga luul inaan ka hadlo ima imala hoysa wariya wariya aniga dibka wiilkeega soo gaariyan ka hadlooya luulkaan waxaan sheegaysaa aniga xulugeega iga daran wariya iga muhiimsan sababta aan luulka ku weedi hooyana waxaan rabaa inaan arko oo kaliya ninka igaarkeega dhibaatadan u geystay wajigiisa ninkaasna waxaas damcay aniga wadnaheega wadnaheega inaas gooyo haddii arkana laami camalaan ugu socaha ma dhaafay ninkaas aniga ninkii dhaawac igaarsii waa u adkaysan karaa laakiin muluqaan dhali ninkii wax u geesto aniga ma dhaafay kaas ka wanka siiha adduunyana beri dambe ma ku cunaayo tony waa ka baxsatay shaqada luu diri aad iyo aada ugu soo baxsatay raaxaysta haa iska raaxaysta ninka luulka aad soo qaaday aniga ciilka ihaa igama baaba'ay farxaddan iyo baashaarkan aad meesha ku haysaan aniga ima muuqdo idinku waxaad tihiin dad maan gaab ah aad maan gaab u ah aniga waxay ila tahay ulajeedada aad leedihiin singaaniya inaad kenan xisaan bes aad urdila'aan ku riddaan laakiin wax guul la yidhaahda adinka ma gaarin ee mid iga ogaada singaaniya oo idinka jeedaad isku soo jeediseen marka adinkan waad iska jiiftaan ee waxaa laydinkaga baahan yaha inaad isdiyaarsaan wilib waxaa laydinkaga baahan yahay singaaniya sidaad u baabi'in laheedeen ood dhulka ugu darin laheedeen gurigaan farxad dambe ma laga samaynayo ilaa iyo singaaniya gacanteeda uu ka soo gal oon sidaa u qabto aan jibiyo karantiya kula hadlaayo mudan singaaniya shakigaa iyo tilmaantaada run ayaa isu naqday luulkii lagaa dhici jirina hoteelka ayaa lagala gadanaya caawo aniga khamaar inaan dheelaan wuu imid ad haddii khamaar rabino inaan isqaacina rabtidna aniga diyaaraan ku ahay lacagta la keeno war aan ila ciifinin nin lul jaabku ku wato aan ahay ani beesana ma ku dheeli kiish lulka dheel waa yahay
Sature. Wakon. Lulkan di dalam kisah minggu asbah. Kolek aku angkasa itu agiye. Lagta, dewa itu sosar tu. Wasku pada mit. Lakin lagtu ha utali had bening ke jeb kisah ikujur tu. Time kan itu senaga pun mila yang uskutah luka wilayah yang waharang. Almana jamle inang kedelno. Kule ansur turano. Warai fi'an. Diar. Sodage. Fir nasib kau. Sudah ayak ayah wata lulkan ane gaya le. Ya sudah. Ambawa ke sudah ayak kunurso. Turupkan awak halaga rawa afar ayak inas kujiro. Lama lah ayak martimia. Masa jab kau kukas nayang. Khayana dah tu ayak kuku adasi. Lulki igarkayga lagu dili lahay adiga ina ka dambaysi oo qof kale lagu eer sheegayni ha aniga ka dambeyey ma hadar karta adiga marhaba Abu, Abu. Ada sedih kan aku tak? Sedih selama ini mahal beroran insan, orang masa ur kasih di fiorau firsan insan. Ani sedihan marah aku masa berayu. Ma ku sabrayo ku kala taga meesha adeer ku kala taga meesha ma ku suriya sanganiya timayno hal hal usibaya anaga maxaa sameeynay maxaa sameeynay sheeg war fiyoro 20 rubi jooga ayaa masawirka walaalkay madaxa aad u surteen midaas ma yeelayo maanta gurigeega waxaa ka jirta taasi gurigiisana farxad kama jirayso waa inay taasi ka jirta waxaan doonayaa fiyooraan sawirka sanganiya asigoo suran inaan arko dilka sanganiya hal qof oo nooga dhinto waxba uma aragno waxaan doonayaa sanganiya farxadiisina baabeesan farxadiis aad hal u baabeesan hal u baabeesan waa ina baabeesan abu wiilkan waa harish anjali ayay isku kalaas dhigtaan wax badan ma iska seesin ilaahay hal sano abu yaa noo dhali agoon waaye reer ma qabo wuxuu bartaa wuuna shaqaystaa kolleejkuna seexdaa Haris, waxaan ka cabsanaa way dhaceen. Anjali Abed ayaa ciin sawato kulashkan soo galen. Waxa la yaaba inuu jicil ka ogaaday. Ee meeshaas ka tag. Ma ku dhaafay ninkaas?
u dhintay ninkan. Ma balajiti. Maya, manitay, Anjali, are Anjali, are Anjali, mohana tu ikna ina aska dhintay ra. Idi daya. Anjali. Ina aska dhintay iran, waka dhubitagaya, aniga maxanka noolaanaya. Enough, marawo. Abowe, ninkan xaasidka ah ayaa saaxiibka aniga iga dilay. Aniga guurkayga marawo abahay, marawo wuxuu iga jecel yahay lacagtiisa iyo sharaftiisa. Haa, runtay wuxuu iga jecel yahay lacagtiisa iyo sharaftiisa. Aabo. Ajli. Aabo, hal jar haddaa i dhihi lahayd, dhan jar. Aabo. Haddaad dhilaad wiilkaas iskaga har aniga waa iska dhaafi lahaa ilaah alaabadan kulallaya iskaga dhaafaxay dhiiweed aabo waxaanan kulallaa marawa war aniga idhaaf waa ku nahay aabo waxaan ogaaday inay dadka bini aadanka agtaad adigay waxba ka aheen ay xawiyankihiin aabo aniga haddaa idhilaad ninkaas iska dhaaf waa iska dhaafi lahaa waa ku nahay aabo jecelkayga adiga iga dila aniga hadalkaaga marow iska kay dhaaf aabo imid ammaanaa ku siina gurigaaga waa ku dhaafa idhaaf aabo magu rabo waa inacday xataa adiga jeceshahay aabo xaasidaa tahay dembiga iga gashana weligay magu xafinaa iska kay dhaaf aabo anjali macno ma leh iska sabar iska sabar waxaan waa dunyo iska sabar makaan hadda mudane macalin gabadhiisaa maanta la aroosaya adigana ballanaad ka qaaday inaad aadid aniga waa uurkeyga arwaaxsanen inaan aroos tago ansax ma ah laakiin wax kasta ballantaa ka weyn si kastaba ahaato iska taga nabad baaryo waa ku salaami carab cabdiquure waa ku salaami aha maymay aa isku leena alguuri waa ku faraxsanahay sabax arooskan ku soo tusayaa nabad sabax baashaal baariyo ducaday waa aruursad luusiyaw ama ikawisi kal xinta kal alagaaga tumo
Anjali maanta aniga gacanteeda ku cunaysaa raashinka. Maya maanta Anjali aniga gacanteeda wax ku siinay. Maya aniga siinay maxaa adiga u siinay? Maya aniga gacanteeda wax ku siinay. Aniga dumaashadeey tahay aniga cunaysaa maxaa dhacay? Ho Anjali. Aniga di dumaashada ay tahay aniga walaashada igi yar waay. Aniga siinay. Aniga siinay Anjali. Ho Anjali. Anjali keega cun. Keega cun Anjali. Anjali ana ku bariya cunkeega. Dhageysa aboowe. Aba si xun u xumeeyay aniga. Waan ku oysiiyay. Sidaas darteed ayuu iga dheeraaday aabbo isagoo icafin aabbo isagoo icafin ayuu iga dhintay aniga miya cafin waa iga dheeraad inaa cafi yaa rabay waa igu ballan runtay waaye maya warwal bira waxba bilahaya Anjali Anjali adigu baasi Anjali maya waa dadaashay walaal waa dadaashay gurigeen farxadiisa halhal ayaa loo baabi'inayaa adigana halkaanad khamr iskaga caweysaa qofkii maanta garabkayga istaagi lahaa maanta isaga yaroo garabkiisa in la istaago kuw aabayga dilayow kaale anaga na dil aabeen aan racle waayo singaan curudkiis geesiga ahaa nacas ayuu noqday dhiigna ma laha kartina ma laha karti waan leeyahay aniga waan leeyahay karti aniga karti ma lihid adiga waayo haddii aad karti lahaan lahayd khamri macawileen guriga ma fadhin lahayn aaway singaaniya geesiga uu dhalay oo cadowgiisa markuu indhaha saara layn jiray oo haddii aabbihiisa wax yar ay gaaraan dhiiggiisan uu kici jiray adigu ninkaas ma tihid adigu ninkaas ma tihid xaqna umali singaaniya magaciisna sheegatid waayo ninkaas cadowgiisa uu iska dhici jiray mar walba adigana halkaanad khabar ku cabaysaa laakiin aniga nacas ma ihi karti la'aan ima haysato haddaan ahay prem singaaniya meedka aabahay galabkeygan ku qaaday waana soo gubay laakiin aniga weli waxaa i hortaagan dhimashada aabahayga mana iloobaya aniga ilaa aan ka dilo kuwa aabeega naxriis darada ku dilo waana igu balan inaan dilo dadkaas Prem Prem aniga oo ila dhashtay walaal kartile oo geesi ah niyiddaan iska dila aniga cadowgaygana kama arsan lahayn aniga laakiin adigaa niyaddii dhisay geerida aabbaheena ku timid naxdintaan ka qaaday ayaan khamri u cabay aniga karti laan ima hayso aniga karti waan leeyahay singaaniya wiilkiisan ahay karti waan leeyahay aniga walaal karti waa leedahay ha singaaniya ciyaalkiis karti la'aan kuma dhici karto waan ogahay aabbaheen cadowgeen suxu inay u dileen laakiin dhiigga aabbaheen ayaa korkeena ku jiro cadowgeena labadeen ayaa ku filan walaal ha labadeen waa iska xelin karnaa cadowgeena ha waa runta waa iska dhicin karnaa niyadda iska dilan walaal Prem kartida aad maanta ku taagan tahay weligaa ku taagnaaw waayo wax keliya aan haysano waa kartidan laakiin waxaa naga maqan sharci garab iyo cadow waxaan iskaga dhicino aabba dadku bini aadanimo u korsaday ayay ku noqdeen masas isla masaskaas waa inaan gacanta ku dhignaa cadowgeenana rasaas ugu dhignaa ku baabi'inaa laakiin Prem cadowgeena si aan iskaga dhicino waa inaad labiska ciidanka u qaadataa waa inaad noqotaa ciidan ciidan shamshiir Rajeshwar iyo Karanti waxayna u guulaysteen awood ciidan dambiile siduu dambiile kale u dili lahaa aniga waan aqaanaa sharciga siduu u dilaayo dambiilaha waa inaad barataa cadowga aabaheena dilay hal qof ayaa uga harsanaayo laakiin waxaa dilaayo laba qofood waa yahay
aabo aabo xilligaad timatay waxaa laga joogaa hal sano halkaas sanona aniga mar walba saacad walba waxaan ku fikiraa sidaan u dili lahaa cadowgaaga aabo ii duceey iigu duceey sidaan ku dili lahaa cadowgaaga Abowie